أبوان عبد الرحمن أبيس أي سبب لارن لغو سودوي دولت كم مجال ذا برحاء وحنا سودوين تابوا كقريب قادرين يدوي لك الدول سوتش المشاهدين دنيار أبوان أقويهن يد سياسيين يسدوا كل دوي لك هذا ترى بدن سدوا كل سودوين تا أبوان كوا حقيب كها جمان كفردها يسدوا كلا هدها يدقن كا دوينا هني كلا دوين كقريب قادرين يسودوين تابوان كايا وتي قادين ترى بدن وقارن وح هالكاسك هالقار كم ذا دوينا كلا دوينا كقريب قادرين يسودوين تابوان كا وعلى يا سي شرف له او قيمه له او ملك له او ماموس له ايا وسو دويسين ابوانكيني وينا يا عبد الرحمن عباس رنتي برع عبد الرحمن وا غوبل هيل ودشاي ددكا هاديا جير فكرده قلدن اي امده غدبينيا غوبل ان ويان كغبن عدالته ظلمغان تاغيرين رنتي وحا كلنا كو سو دوو غوبل كي تاغ دير عاصمة دي سي برعو وميدا سودو سودو الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر عبد الرحمن أويس أوي كنا عدي عدالة درو أوي نولا كيف سنة لدريك عدالة درو كنا عدي وين نكا حناي كسانو قبل كاني كسانو دات كاني واكو ديار وين نكو هلينا فرنا وين نكو هلي دول مقرأ كلي جامعها وطن كورنا باكولا كبا وحير باي لكي هنا دول مقي دول مقو هنا هو يا بلشوين تا رير توق دير garahan reer burco oo maanta isugu soo baxday soo dhaweynta Cabdiraxmaan Abees iyo Buugi Mayal een insha Allah waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolkaagi gobol laga jecel yahay gobol lagu hiilan yahay lagu heelan yahay burco waxaan u maleynayaa inay tahay uu hiiliyaha dulmanayaasha een Cabdiraxmaan oo in badan la dulmiyay oo waxa weeyaan maantana waxaan u maleynayaa reer burco ayuu buu hiiliyaa garab insha Allah u taagan inay inuu ka helo aad baan ku soo dhaweyn waxaan leena Cabdi Rahmaan Abees ku soo dhawow gobolkii Togdheer gobolkii Togdheer oo aad iyo aad kugu heelan iyadoo ay milicdu kulushahay xilliga halka ku taagan waxaan rajaynaynaa ay ku muujin doonaan taageero dheer waxaan rajaynayaa in badan buu gali dulmi baa loo soo geystay Cabdi Rahmaan Abees xaalado badan buu soo maray halkaad kaga meedhan lahayd waa gobolkii Togdheer waxaan magaalada Burca ku soo dhaweynaynaa أبوان قرا عبد الرحمن عباس أبوان كسر دو مجال دي دول مديدك كسر دو مجال دي عدالة كسر دو مجال دي مرة البوا هاللي شرتي سورة دو هاللي شرتي مرتي قلين شرتي ضدك دول مديدك أنا بقول كل اللي يعرف عدالة من نمو أقرب دنيارة مجال دا برعو هالكل ما أنت وحنو تاجنا هاي سورة دو وينتي قراجي وينا حقدر كي وينا أبوان كي وينا يا عبد الرحمن عباس أنا سورة دو وينتي وده هالكل دمان بشر دي رب رعسا كلا ساك هالكل تاجنا هاي halkan maanta anigu laba fariimood ma ka dirayaa iyo mid abwaan kaan u dirayaa midna waxaan u dirayaa bulshada reer burco bulshada reer burco waxaan u dirayaa sida Cabdiraxmaan Abees soo dhaweeyseen ee sharafta iyo karaamada burco lagu yaqaan ee aan u muujiseen ayaa la idinka baahan yahay habeenka bandhigana inay u soo caamirtaan ugu heelisaan buugana uga iibsataan qoraagana hal fariin baan u dirayaa waxaan leeyahay burco waa magaaladaadii waa gobolkaagii burco waa hooyada halyeeg iyo hiilka waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Abees aanu leenay ku soo dhawow ee gobolkii Togdheer ee gobolkii Halgeenka ee gobolkii Abwaanada ee waxaanu ku leenahay ku soo dhawow gacmo furan ee saaka 7 baan halkan nimiin karnaa ilaa 12 kii maraysa dadkaas waxay u heelin inay ku soo dhaweeyaan waxaanu ku leenahay ku soo dhawow gobolkii Halgeenka ee kamayl ahaan iyo buugaaga qiimaha badan ee dad la xireen oo arki jirnay buugii la xireen aad ee weynu aragnay ee buugaaga qiimaha badanna insha Allah waxaanu doonaynaa in gobolka Togdheer ay si qiimo iyo mug iyo miisaale ay uga soo qayb galaan aan maamad lixii baan u nimi heega baan ugu jirnaa sida ay si ka wanaagsan buugaa habeenka buugaa ee anagoo ehe buuca iyo gamacaysi haysta ee laga soo dhex muuqday haddii aan garsiyo imikana wanaaga adarka sida aad u taaganahay ملح وقتل كيكريت ومسلم وسلطه غير قال له ملح وقتل كيكريت ومسلم وسلطه
dhankiisa abwaan abdirahmaan abees oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay dadweynihii kala duwan ee ka qayb galay soo dhaweynta sharafta leh oo gobolnimada leh ay igu soo dhaweeyeen gobolkooda ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anigu iska reer burcahay asxaabtayda u badan isku burca waa dhiirantaana waa dhiiranahay halkaana walaalaanu ka nahay isku baha baanu nahay aad baan walaal idiin salaamayaa waxaan halkan ka soo dhaweeyey dhammaan ka salaamayaa oo aan uga mahadnaqayaa mujaahidiinta meesha halkan igu soo dhaweysay saciid qulimbe ku jiro dhallinyartii guud ahaan aanan imika halkan mid iyo mid iyo mid odhan karin laakiin aan odaygaasun cumaamadda u saaray aad iyo aad baa walaal ugu salaamantihiin xafladda buuggii mayal baan idiin sidaa buugga mayal waa la socotaan hargeysana si fiican baan ugu soo bandhignay inaad hargeysa wadaarataan ood dhaaftaan baan reer burco idinka filayaa waanan idinka codsanayaa waa mansoor hotel jimcahan soo socda habeennimada sabtidii soo gelayso halkaa aynu iskugu nimaadno wixii hadala wixii dooda wixii aragti ah ee aynu isweydaarsanayno iyo fariinta aan burco u wadana halkaasaan iska odhanaynaa shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saa burco maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121